wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ku sugan magaalada Burco ee gobolka Tobdheer ayaa ka codeeyay goobtan oo kubadda cagta ee magaalada Burco wasiirka ayaa intii aanu codeyn kormeer ku sameeyay goobaha kala duwan ee ka socota codbixinta doorashada Soomaaliland ee gobolka Tobdheer wasiirku waxa uu goobta codeynta uu kala hadlay warbaahinta jamhuuriyadda Soomaaliland ka sheegay guud ahaanba shacabka Soomaaliland ay maanta direen taariikh iyo fariin weyn oo guud ahaanba sumcad sharaf iyo karaamada u ah dalka Soomaaliland wasiirku waxa uu ugu baaqay cid kastaaba inay ilaaliso nabadgelyada waana kan wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ka hadlaya goobta codeynta oo maalintii codeynta ee doorashada madaxweynenimada iyo ururada ay is saaran oo hayd maalintii qaranka Soomaaliland oo dibiyahaas u dhisugayay sanawaadkanba aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ummada reer Soomaaliland meel ay joogtaba sida quruxda badan ee kiyada dhaadheer iyo safafka loogu jiro iyo bisaylka ka muuqda dadkeena iyo ilbaxnimada ka muuqata iyo nabadgelyada lagu codeynayo iyo wanaag waxaan runtii waa wax lagu faano shacabka Soomaaliland oo dhan waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in nabadgelyada iyo wanaagaas ay noogu dhamaato halkan aynu joognaa waa garoonkii kubadda cagta ee Alamsey magaalada Burco waa halkan dastuurkii codeyntii dastuurka haftadii dastuurka 2001 ilaa iyo iminka aan ka codeeyay iyo 9kii doorashada ka dambeeyay waa record runtii aan isleeyahay dadka wax yar baa haysta 9kii doorashada iyo dastuurka dambeeyay 10kaa jeerba goobtaas aan ka codeeyay waa xaafadayda waa ciyaar xaafadayda iyo halkan ka codeeyaa maanta halkan aan ku codeeyay si habsami ah bay u socotaa si qurux badan bay u socotaa waxay la tahay inaynu bixinay cashar aynu siinay Afrika iyo adduunka iyo Soomaalida kaleba sida ilbaxnimada ay laysu doorto sida dimuqraadiyadda loo exercise gareeyo loo hirgeliyo iyo sida runtii ay dadka reer Soomaaliland ugu horeeyaan Afrika badan oo aad u badan dictator iyo maamul xumo iyo doorasho la'aan iyo dimuqraadiyad la'aan sida dadku ay codkooda ay u exercise gareynayaan ay u bixinayaan runtii waa waxyaabaha ay dadkii inaga horeeyay Soomaaliland inoo aasaasay iyo dalka inoo xoreeyay ay inoo diyaariyeen dhalinyarada iyo dadka u diyaariyeen aad iyo aad baan dhammaantiin idinku hambalyeynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh cabsa faarax cabdilaahi tv ga